markaas aan ku yiri anigu dadkayga dadka ay quudiyaan ee haddaan doono aniga ayaa waxaan raba dhahaya inayse dadkayga dadka qaar baa mar u noqdaanna anaaba hadda soo sheegi doono ee way ugu badbadateen xalig isugu anoo caradii qabo ayaa caawa ilaahay markiis gabar abaaya oo abeysti faranaa ii timid waxay igu tiri hadalkii soo raxabisha ay leedahay anigu horta surayaa dhahaa iyo yaa yacni qabtay waxaan ku yiri dee dadkayga qabayo sidaa haysaa markaasa tiri wax geem deero iyo meelay ku cagtamaan iyo meelay ku hadlaa weligay ma arkine qofkeebaa tah dee dadkayga waa dadka ilaahay ka sugoo maanta inaan baasaboorka gaduudan haysto xamar dhex fadhiyo ilaahay gaaladana iga qabtay ayagana iga qabteen heerkaas dadka i gaarsiiye waa oo intaasoo kun oo doolarka maraykanka ugu bixiyaan oo nolosheeda diyaarada dad ii kala saarsaaro aniga dadka qaar ah aniga faadan buraan amar ku dayso dadaa dartay lacag loo siiyaa dadaa dartay loo quudiyaa faadu ma aragtay say tah mu qarantaa qof ilma laga qaata faadumu fiiriya dadaa aniga laygu tababaraado askariga mala tababaro ani dadaanba tababaraado sharafta ee dadkayga leeyihin miya waa qiimahaasay aad u leeyihin ilaahay ay idirteen sen marka alay kulaxaal halaladii oo iga babatay xoolaa leeya ku beermaraa alxamdulilah ducee waalid
عرقه ترتيب الحمد لله طبعا مركة عاوة بعرفتي أمري وحي كنت من مرة وربا جقيت جقيرة يفعل استير ذاتكي وأغمع وإلينا قرب استاقي قرب تاقين لكن تيك توك والإيجيدة إنا سديدي لبعتنك صوفة ريستو أو أما أن ذات إنا الله istuso ama inaan dad lahayn waxa ku cadalay wiil hadaan rabto inaad muujiso waa muuqsiin oo Soomaali weyn oo ku taagan shalay gaalada ayaa hor istaag maanta TikTok dad joogo 4 milyan lagu dhahay faadumooy xabadan ayaa lagu bixiyay ee sharaftaada iyo sumcadaada sharqi kuma dhigmo kale marka saacada ka hor maadaaba aan taas ku dhawaaqay 4 saacada ka soo wareegtay waana aan sheegay وانا نيدويا سوسانا هوسي فرداوي مخلوسا ماي سيستر والله بالله انا حرغوضو او ان وليبا اركو واربي لكن سبحان يقولا اذيك بطاسم بو تيكتوك يجال ديتو مقالجيس اذيك تيكتوك وحرغوغو ابورا يقولا وافوغو الى سنة انا انا حتى انا اوباهنا لدا فير انا يدا اوباهنا تلقى من ايرو انا يا اخوي مالين ابو قفله انا يا اخو حرقوله لكن سوى ربي انا والله بلا بنتيني وصو فيري لعلى شردي اللي قفتي انا شردي ان قفتي انا عاو علي وحجي اهل حجرة بابك تابو اسكبا انت ما بنا قانا ايو وحشيك وحشيك صاحبتي افر مليني تري ما بحينا ياس اقرا ما بحينا marka maar walbay ugu soo noqonay sidka furla marka say u soo noqonay sa marka shardi suusan ama saqar ama igi daanacnaa waa ka baxay ama shardiga hadda galnay 28 meel la gaaray waa ka baxay afka ugu caraanta hadana ku dhahay saaxiib 45,000 oo dollar marka mareekanka wax lay ugu qabtay haday sharaf wax taray soo kor waan aniga انترنت كدينا adamu maxii wadinaa wax kale hadii aad dhisho wadaa wax kale laakiin afar lambar aad ku dhaartay wareejiyo tikwaar waxaan ku dhaartay oo haddana aan ku celinay umadaana nama qaleysa 400 ku dhawnaa u sheega waxay dhaartaydu ahay intaan waaqba aadiga diintay aan aniga dhaartay hadaan waxan ku dhaartay sharafkayga iyo sumcadayda ayaa ku dhimanaa kulka waa ka hadba qaada hadaan inta aniga afkaaga 3 milyan inta tiri aad hadana 4 milyan tiri mid ku dhiga ku dhax waa daaratay 8-10 ka muddo aan la qabsan aadir qabsatay waa daaratay marka aad daarisay waa dii xalaadisay anna waa run wallahi oo igu billahi ugu tamay hadaan inta dheelo aan la ii dheeli waa inta ma muddadaas ku imaanad ii dheeli waa iraahu hooyada iyo aabaha iyo owlaadeed aan meela gacanta ka saarna tiktok akhidi sidoo laakiin shuruudi ma la buuxin bu waalidii I'm sorry uma qalan sidaa ay u dhaan maxaa u binaa hadu ma wasanis wasaana tawa qaat wixii damo imaado adiga ka yimaana bartiin baan taaganahay hadii uu yar baan hadii aan ka shaqo igaal ani shaqadeeda waxaan soo dhanaa 4 lambar ku dhaartay tiktok aan isu soo wareejiyay demay qori soo qaaday xamar igu imo 8:20 kiba la gaaray nokta oo bisha 2 abinta raba 3 saacadood ka soo wareegtay 3 saacadood after waa ka soo jawaabay noo aan dhahay noo ma ku dhacay warkoodu maya waa la iga diiday shartigi
because شرف كي جدا أنا كدرت شرف كي جدا أنا كدرت إن التيك توك كعسك أسرع أولي أنتي لا صح جوار من شرتنا إجرس كلا كذا بقادرها قم نمد إذا لا هو فوق الرهيب هو عمل جديد أتوقع وهي باور بالهي هذا باور الحمد لله باور وعليه تيك توك وما تشيل عليه باور كا ما عندي تيك توك أنا جلين وكنت أرينا بكون أنا بأفر من الزو إيش ما فرطة ما بين كذا وصوت مليون قراءة أنا يدي Напой.